السلام عليكم كسور دوار مكه لسام في تشانو وابشروا الذين ولا مالت الفيديو كده بالما هان موقال مسجل لين واي امتحاني بحنا كنا مشغول سنه ما انت واحد ربع ان اذن لو داغو موقال انو غاد لانا سيده دبر كلو ديسو ان دبر كمركي ان ديسه لو حاجه جيرو مرقيه بدن او دبر كو كوغان يحي ان وحاجه جيرو مرق لو يقانو لات او اه مرقان جيسكا وحاجه جيرو لور باك ama dhabarka hoose waxa jira dhabarka kore marka maanta waxaan idin tusayaa exercise oo full back yani muruq walba oo dhabarka ka tirsan sameynayo okay exercise ugu horeeya waxaan ku bilaabi doonaa and pull ups ka waxaan u isticmaali doonaa school line ama warm ups isticmaali doonaa waxaan ka sameyn doonaa afar wareeg oo wareegii aan ka sameynayno 12 ilaa 10 aan ka sameynayno kadib pull-up-ka markii aan dhameyno waxaan u gudbi doonaa exercise-keena ugu weyn oo aan ku sameyn doono culays badan aan qaadi doono oo ah bench over barbell row exercise-kaas loo yaqaan exercise-kaas waxaan ka sameyn doonaa afar wareeg oo asaga laakiin waxaan qaadi doonaa culays 6 ilaa 8 u dhexeeya ayaan ka sameyn doonaa wareegga koowaad markii aan 6 ilaa 8 sameyno waxaan nasan doonaa 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo wareegga labaad sidoo kale nasashada ayaan dheereyn doonaa laakiin culays ayaan qaadi doonaa exercise-ka saddexaad waxaan u sameyn doonaa lats-ka ama murqaha baalasha sida loo yaqaan af-soomaali ahaan waxaan sameyn doonaa seated cable row oo afar wareeg aan ka sameyn doono oo 12 reps aan ka sameynayno ama afar wareeg oo min 12 midkiiba aan ka sameyno asaga nasashada markay ugu badnaato 90 second ayaan nasan doonaa exercise-ka saddexaad waxaan sameyn doonaa lat pull down lat pull down-ka waa exercise aad ugu fiican lats-ka ama muruqan baalka sidaad u jeedid baalashaas lat pull down-ka iyo seated cable row ayaa aad u dhisan aan asagana sidoo kale afar wareeg aan ka sameynayna oo wareegii 12 ilaa 10 uu yahay asagana sidoo kale nasashada ma badin doono si lamida seated cable row exercise-ka afaraad waxaan sameyn doonaa dhabarka kore oo waxaan sameyn doonaa reverse back deck mashiinkan aan sameynayo aad u jeedin waxaa loo yaqaanaa reverse back deck wuxuu sameynayaa rear deltiska ama garabka muruqa dambe sidoo kale dhabarka qaybta kore uu sameynayaa exercise-keena ugu dambeeyo oo exercise-ka shanaad ah exercise-keena ugu dambeeyo waxaa sameyn doonaa exercise-ka loo yaqaano cable upright row upright row-ga inta badan waxaa loo isticmaalaa garabka marka loo sameynayo laakiin annaga waxaan u isticmaali doonaa dhabarka qaybtiisa kore meeshaan aad muruqan shaqeynaya aad u jeedinaya oo isticmaali doonaa oo loo yaqaano lower traps lower traps-ka ayuu aad u sameynayaa exercise-kan aan sameynaya aad u jeedin asagana afar wareegaan ka sameyn doonaa oo 10 to 12 reps exercise sidan aad u jeedin waa complete waaye dhabarka muruq walba oo ku jiro way sameynayaan haddaba haddii aad doonaysid dhabar ballaaran waayo inta badan waxaa arka dhallinyarada dhabarka way dayacaan ma sameeyan way imaanayaan xabadee sameynayaan way imaanayaan gacmalee garaacayan way imaanayaan garabee sameynayaan haddii aad dhabarka sameyn weyso yacni muuqaalkaaga mid dhammaystiran ma noqonayo waayo xabadkaaga xitaa sidii la rabay uma horumarayo waayo xabadkaaga si u weynaad wuxuu u baahan yahay back ama dhabar support gareeyo okay markaasa back workout haddii aad tahay marka kugu horeysa channelkan oo aad ku cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid like graced videoga haddii aad jeclaan lahayd waxyaabo kale aad ku aragto videoda soo socda comment section ka igu soo qor sidoo kale videoga ka xiga waxaan idinku tusi doonaa waayahan waxaan isticmaalayay Polkin cycle ama inaan wax isku daro kilo in isku kordhiyo December aan bilaabay hadda waxay igu korortay December ilaa January adi 4 kilo igu korortay 68 kilo kasoo tagay 72 maraya hadda marka waxaan idin tusi doonaa cuntooyinka aan cunayay Polkin cycle-kan aan bilaabay adiga waxaa rabaa ilaa 80 kilo gaaro kadib aan cutting sameeyo marka video-ga xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa waa mahadsan tahay daawashadaada